qiima kororka ka jira qiimaha la kala siisto kaluunka noocyadiisa kala duwan ayaa jilaabatada iyo ganacsatada iibisa ay ku micneeyeen xilligii dabaylaha oo ay tilmaameen in doomaha yaryarka aysan gudaha u geli karin badda, taasi oo hoos u dhigtay in kaluun fara badan la keeno suuqyada lagu iibiyo ee magaalada tan Muqdisho. Qiimaha haatan la kala siisto kaluunka noocyadiisa kala duwan ayaa u dhexeeya $7 ilaa $3, taasi oo ka duwan qiimaha caadiga ah ee la kala siisan jiray kaluunka xilliga qiimihiisu uu hooseeyo, taasi oo keentay in uu aad u yaraato dadka iyagu iibsanaya kaluunka. Jilaabatada iyo dadka kale ee ka ganacsada kaluunka ayaa shabeelle u sheegay in ay wajahayaan caqabado la xiriira doomaha yaryar oo ay isticmaalayaan, iyagoo tilmaamay in haddii ay haysan lahaayeen doomo waaweyn oo casri ah, kuwaasoo u babac dhigi kara dabaylaha, ay xaaladdu ka duwanaan lahayd sida ay haatan tahay, maadaama qiimaha kaluunka uu ku xiran yahay hadba sida badda looga soo saaro suuqyadana loo keeno. Waa kuwan qaar ka mid ah kaluumaysatada oo ka warbixinaya sicirka suuqa kaluunka ee heerkiisu sareeyo iyo marxaladaha ay u soo maraan in ay ka jilaabadaan badda gudaheeda oo mararka qaar qatar ay kala kulmaan, gaar ahaan xilliga haatan lagu jiro ee dabaylaha. Oo soo rakiis waxaa la gadi jiray marka uu rakiiso $4 yumbiga ilaa $5, marka oo kor u kacon waxaa la gadi jiray $8, mar hataa $10 gaara magasi. Waxaa sii jiro malaay la dhahay malaay dhuleed oo asagana marakiisa oo mac yahay oo madax hataa la karsanayo oo maraq laga cabaa waa la filtareynaa, maraqa laga cabaa habeenkii waa hurdaye hurda magasi. Malaayga dhuleedka asagana waa fiican yahay, hilibkiisa filetiya laga dhigtaa, madaxana waa la karsadaa waa la filtareystaa waa la cabaa, burtiinuu leeyahay asagana. Laakiinse hadda ayaantan suuq waa ujeeddaa ina oo wax uu ku yaryahay xagga ilaaha wax walba ay ka timaaday. Doomaha hadda annaga aawadana walaal waa doomo aad iyo aad u yaryar, waa 30 kabaalo ilaa 40 kabaalo. Doomo dabeeshan oo iska celi karaan ma aho, ama doomo dabeesha ka hortagi karta ma aho. Doomaha annaga aad iyo aad doomaha waaweynka ma goon karno, aad iyo aad qaali u yihiin. Doomanka annaga aawadanan haddaa badda la galno qaarkeena way dhumaayaan, hatee waxaa laga yaabaa in nafsadeena aa ku weyno. Marka hakadka waxaa na geliyey oo badda aana kaluun ka raadsan karin waxaa sababay doomaha yaryarko aawadana waa iyo qalabkeena aad u yar, marka cilladda taasaa keentay. Maanay doomaha waaweyn markii la raseeyay safari aadaan ilaa iyo bil ilaa iyo 2 bilay soo maqnaadaan. Marka annaga doomeyna doomo yaryaroo faarboorta ah waaye, markay badda galaan xataa qaarkood dhowr beri bilo waa la raadiyaa, qaarkood way ku dhimaan, qaarkood way ku jajabaan. Haddana xilliyada oo kale oo dabeesha saan oo kale ay u badan tahay, dooman badda maba noo galaanba annaga mamnuucaynagiin, sababtoo ah khasaarooyin badanaa naga soo gaareen, dad badanaa nooga maqan oo ilaa ay hadda yeentooda alla nahay. Daraada ugu dambeysay laba doon iyo dadkeeda nooga maqan, marka sidaas la ajigeeda doomankeena badda maba galaanbo. Inkastoo malaayga uu aad maataqaana u sara kacay oo xilligii waxaa lagu jiraa badxiranka isibka lagu jiraa, marka malaaya qiimihiis kiilada adiga yumbiga oo kale kiiladiis waxaa la gadaa $5. Malaaya kalena jeedarka toonaha waxaa la gadaa qiimihiis asina $3 ilaa 2 bar inta u dhaxayso. Wallaahi caqabado oo mataqaanaa kaluunka xaggiisa ah ugu badan baddaas labis, sababta doomankan wax yar waa hira kugu imaan karo, dhibaata doontii iska jamal ku dhici karo, taasa ugu weynaade. Sidoo kale dadka ka iibsada kaluunka meelaha lagu iibiyo oo uu ka mid yahay kawaanka malayga degmada Xamarweyne ayaa shabeelle u sheegay in qudhoodu saameyn uu ku yeeshay qiimo kaca kaluunka ku yimid maadaama qiimo sareeya ay ku iibsanayaan. Wallaahi hadda waa qaali waaye, dhowr mar ka iibsaday, markii hore raqiis waaye, hadda badda dabeeli waxaa iska kicinayaan, marka saas oo expensive ku noqday, qaali ku noqday. Laakiin $3 barkiiladii caadi istayl waaye, way istaylaa. Inta faa'iido leeyahay ka fiican, protiinkiisuna fiican yahay, indhaha ilmaha kulli waa fiican yahay. Kiiladu waxaa ka bixinayaa $1 iyo bar. Bas laa ka dirtana $3 iyo bar anaa waragtay ku tuugtamaa nimusii macaamilanoa bis. Laakiin $4 qiimihiisa. Mid ka mid ah tiirarka ganacsi ee uu dalkeenu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah ka ganacsiga kaluunka oo ka mid ah waxyaabaha laga soo saaro badda, iyadoo kaluumaysatada ku hawlan wax soo saarkaasi aalaba ay dalbadaan in laga taageero helidda qalab ka saacideynaya in ay wajahaan xaalad kasta si ay sare ugu qaadaan kaluumaysigooda.
زكريا أحمد موسى تي في شبل مقدشو.